Assalamu alaikum. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ku soo dhawaada kanaalka Way Arag Academy. Waxaan maanta idin soo diyaariyay wada sheekaysi yar oo aad u xiiso badan oo aad ka faa'iidi doontaan erayo cusub iyo laba oraah oo aad u xiiso badan oo aan ku soo qaadan doono qaybta dambe ee casharkeena. Ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Wahagaad. Casharkeena ayaan gudagalaynaa waqti xaadirkan. Marka laba qof baa wada sheekaysanaya. If I ask you a question, haddii aan ku weydiiyo su'aal, which is logical, taasoo ah mid caqli ku dhisan. Logical waa shayga caqli ku dhisan. Can you give me, ma i siin kardaa buu yiri, its reply, ama its reply, jawaabteeda quickly, si dhaqso ah. Markaa buu leeyahay, if it's proper, haddii ay tahay mid toosan, and suitable question, ayna tahay su'aal habboon. Proper and suitable waa mid habboon haddana toosan. Markaa buu leeyahay why do most of the youth, maxay tahay ama sababtee bay inta ugu badan dhalinyaradu, erga youth waa dhalinyaro, especially qaasatan the rising generation, jiilka soo kacaya, generation waa jiil, of Somalia ee Somalia, desert ay kaga cararaan the motherland, dhulkooda hooyo. Maxay tahay sababta jiilka soo koraya ee Soomaaliyeed sababta ay uga cararayaan waddankooda hooyo? Because maxaa yeelay they want, waxay doonayaan to get, inay helaan high quality life, nolol aad u tayo sarreysa, quality waa tayo, and high quality education, iyo waxbarasho aad u tayo sarreysa from abroad, ayna ka helaan dibadda. Marka su'aal kale la weydiinayaa oo ah, wuxuu leeyahay my friend, saaxiibkay, if I ask you a normal question, haddii aan ku weydiiyo su'aal iska caadi ah, are you able, ma awooda to respond it, inaad ka falceliso ama aad ka jawaab celiso, as easy as possible, sida ugu fudud uguna macquulsan. Markaa buu leeyahay if it's not puzzling one, haddii ay tahay mid aan i wareerinayn, erayga puzzling waa mid shay xujo ah ama aad ku wareerto. Markaa baa leeyahay what's education, maxay tahay waxbarasho, waa maxay waxbarasho? Kaabuleyahay education is the key of the life, waa furaha nolosha. Su'aal kale la weydiinaya oo ah, su'aasha kale la weydiinaya waxay tahay what's the profit of education, maxay tahay faa'iidada waxbarashadu ay leedahay? Kaabuleyahay the profit of education, faa'iidada waxbarashadu ay leedahay is, waa to show you, in ay ku tusto, the difference between, farqiga u dhexeeyo right and wrong, wixii khalad ah iyo wixii saxan. Waad kala fahmaysaa haddii aad noqoto qof educator ah ama waxbartay. Kaabulu yahay are you literate person or illiterate person, ma waxaa tahay qof ummi ah oo aan waxba qori karin waxna aan akhri karin, mise qof wax qori kara waxna akhrin kara? Erega illiterate person waxaa la yidhaahdaa qof dee ummi ah oo aan waxna qori karin waxna akhri karin ayaa waxaa la yidhaahdaa illiterate. Literate-na waa cagsigiisa, waa qof markuu wax qori karo waxna akhrin karo. Markaa buu leeyahay I am a literate person, waxaan ahay qof wax bartay oo wax qori kara waxna akhrin kara. Qaybtaanna waa qaybtii oraahdeyna maanta. Life, noloshu, is not about, kuma saabsano the quantity of friends you have, tirada saaxiibo ee aad haysato. Quantity waa tiro, tirada saaxiibo ee aad haysatid kuma saabsano. It's about, waxay ku saabsan tahay the quality of friends, tayada saaxiibada, tayada leh ee you have, aad haysato. Haddii aan soo koobo, noloshu kuma saabsano inaad saaxiibo tiro badan aad haysato, waxay ku saabsan tahay inaad saaxiibo tayo leh aad haysato. Wahagaag, oraahda labaad ayaan u gudbaynaa, waxayna u dhacaysaa iyana sida tan. Cellphones, taleefanka gacanta ayaa waxaa loo yaqaanaa cellphone. Bring you closer, wuxuu ku dhoweynayaa ama kaa dhigayaa mid u dhow, to the person, qof far from you, ka fog. But laakiin they take you, waxay kaa wadayaan, ama they take you away from, waxay kaa fogeynayaan, the ones, kuwa sitting fadhiya next to you, adiga kugu xiga. Meesha kugu xigta kugu fadhiya ayuu kaa fogeynayaa, wuxuuna kuu dhoweynayaa qof kaa fog. Tusaale, saddex qof baad meel ku fadhisaan,
qof waliba oo idankiida ka mid a waxaa laga yaabaa inuu la sheekaysanayo qof jira wadamankaas ee inaga fog ee wadamanka dibadda. Marka taleefanadu casrigan jira waxay keeneen dadka isla fadhiya inay kala fogeeyaan, ayna isku soo dhaweeyaan dadka kala fog. Waa intaa. Intaa ayuu ka egyahay muuqaalkeena. Waxaa inoo ballanay muuqaalkan muuqaalkiisa xagga inta la gaarayo ka quusanayn guusha.